Saynab Ibrahim Abdi waa gabar yar oo dhalan muddo ka yar 2 bil waxay ku xanuunsanaysaa magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Karan ee gobolka Banaadir waxa maanta kafaala qaaday xaaladda caafimaad ee waxa ku baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee naduqa Muqdisho Taabid Abdi Maxamed kadib markii uu baayay TV-ga bulsho xafiiskiisa Muqdisho gudoomiye Taabid oo maanta qoyskaas ku boqday guriga ka degan ee degmada Karan waxa uu sheegay in waxa ku baxayo oo qarasha oo gudoomiyaha gobolka uu qabo ani sharaf ay tahay maanta farxad weyn ay tahay wax la qiyaas karo ma in ay qayb ka qaataan ay kamid noqdaan oo ay kaalmadan ay kaalinta ugu weyn qaataan waxa waayay anaga la fikirnay waxa dhiirigelinay maanta dadka in ay qaybtooda ugu weyn ay qaadanayaan waan dhiirigelinaynaa insha allah tacaala arrinta subax uga qayb qaadanayna isbitaalkaas marka la geeyo iyo hawshooda iyo ilaahay idinkiisa isbitaalka sida ku jiraan oo qarashkooda iyo insha allah kafaala qaadi ilaahay idinkiisa garab istaagno insha allah waan caafimaad annagu waxa waayay jiilka oo mustaqbalka ay ka ah dahabo abdi jimcaale oo ah ayeyada gabadhaas yar ayaa waxay u maadcelisay gudoomiyaha gobolka banaadir taabid cabdi maxamed iyo tv ga bulsho oo baahiyay xaaladda caafimaad ee gabadhaasi waxaan u mahadcelinayaa soomaali oo dhan waxaan u mahadcelinayaa wixii alle iga soo qaaday oo waxay igu tareen cuurta seerta waxay igula soo daraysteen waxaan u mahadcelinayaa wiil jooga south africa oo ii soo dhiibay lacag $800 ah waxaan u mahadcelinayaa gabdho gabarna boqol ii soo dhiibtay gabarna boqol ii soo dhiibtay wiilna boqol ii soo dhiibay dadkaas oona u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa saxaafadda oo dhan oo soomaaliyeed meel walba ay joogtay waxaan urkayga degmada nagayle degmada kaaraan kasi ahaan maamulkayga degmada nagayle waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada kaaraan tv-ga bulsho ayaa xilli walba wuxuu u taagan yahay baahinta dadka qaba xanuunada kala duwan iyo dadka baahiyada gaarka qaba maxamed xuseen axmed bulsho tv muqdisho